فرسابك قبلك قبلي عبد الكريم هذا حاج الديريه هو هليو تليها قيبته بوليسك اي قبلك قبلي عبد علي حيد ودوميها دقمده عربسيو حمسه سعد وموسى يحيى اللي بانا كترسن قولها ديغانك دقمده قبلي ايام مانتا مقالده عربسيو سي ودا جيرا اوغا دغخ دغاي بسم الله لو كردينايو سلديغا بوليسكا اي دقمداسي عربسيو يا سدو كلي مشاريع كلي او هورمارينيد او دولته هوسه اي دقمده عربسيو اي كفليدسو مقالداسي waxa ugu horeen halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Saacad oo Muuse iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiilay dib u dhis lagu sameeyo ama dib u habeyn lagu sameeyo kawaanka degmada oo muddo haadigo laakiin burbursana in la sameeyo siilad cusub oo degmadan ay yeelato markii uu horeeyay in dib u dhis lagu sameeyo dawladda hoose ama xafiiska maamulka degmada iyo sidoo kale halkan inuu miga taaganahay oo asaligi degmada Arabsiyo ma aha mashaariic aanu iska la jeclaanay oo in la fuliyo intaanu habeen ku riyoonay laakiin waxa weeye mashaariicda ama baahiyaha ay degmadan ay qabto markii aanu aad u darsanay aad u darisnay ka faaloonay anagu cidii aqoon leh aanu la wadaagi karayna degmada joogta iyo dibadeeda baanu la wadaagnay afartii ugu mudnaa waa afarta maanta aanu dhagax dhignay aad iyo aad baa ugu mahadsanyihiin waxaan la leenahay dadaalkiina iyo fikirkaadu wadaan gudoomiyaha iyo tiimkiisaba halka ka sii wada oo degmada waxay u baahan tahay horumar badan in la gaarsiiyo u baahan tahay cabdikariinna aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka dhiirigelinta uu mar walba dhiirigeliyo gudoomiyayaasha degmooyinka sidii ay bulshada ugu celin lahaayeen dakhligooda ama wixii soo galay magaalada ee degmada wax loogu qaban lahaa kharashkaasina loo isticmaali lahaa kharash bulshada dhammaanteed wada gaadha ugu horreyn waan ku hambalyeynaynaa gudoomiyaha maamulka degmada ugu horreeya gudoomiyaha degmada waan ku hambalyeynaynaa waa afar mashruuc oo degmadu baahi weyn u qabtay weeyaan oo aan mid mid ka dhicin taasi waxay tilmaamaysaa kuri waxay ka markhaati kacay koritaanka degmada dad haddii ay dowladda hoose intan awooday waa waajibkeedii aad buu ugu mahadsan yahay gudoomiyuhu kolley waxaan moodanay kiishka inuu gaar u yar weecsaday baryaan waa la xamanay laakiin waxaan maanta cadaynaynaa in waxaan wax la lunsaday jirine uu degmada wixii uu kaydinay maanta uu markhaati u yeelay sidoo kale barasaabka gobolka gabiile cabdikariin aadan xaaji diiriye taliyaha qaybta booliiska ee gobolka cabdi cali xayd iyo xogayaha fulinta ee gobolka cabdishakuur gandhe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay mashaariicahani horumarineed u leeyihiin dadweynaha degmada Arabsiyo ee gobolka gabiilay afar mashruuc oo waaweyn oo ay degmadani baahi weyn u qabtay dhammaanteedna aynu soo wada dhagax dhignay goobtii ugu dambeysayna aynu hadalkeega iyo faahfaahinteeda aynu isugu wada nimidnay ay ka mid yihiin mashaariicdaasi xarunta dowladda hoose kawaanka xoolaha lagu gowracay slater house-ki saylada xoolaha iyo saldhigan oo aynu maanta goobta aynu joognay ugu dambeysay ah wuxuu ahaan jiray rug buu ahaan jiray marka aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheeda bacdama ay garteen in halkani saldhigii rugtii ay ka guurto ay saldhigu guurto aad baan ugu mahadcelinayaa aad baan ugu hambalyeynayaa sababtoo ah waxa weeye bini'aadamku wuu korayaa shacabku wuu korayaa horumar baa la sameynayaa horumarkii haddii aanu ma taqaanahay nabadgelyadiina aan iminka waa dhagax dhig in badan baa inta meelaa la dhagax dhigay la iskaga tegin way dhacday in badan oo dadku ku cabanaya muhiimaddu inay noqoto uun wax itu soo taabsiya oo ah waa la dhagax dhigay wuu bilaabmay waa dhammaaday muhiimaddu waa taa markaasunbaa runta iyo xaqiiqada la gaadhaya waxaan uga jeedaa taawley waxa weeyaan dadkeennu had iyo jeer wuxuu isku xantaa ama ay dowladda ku dacaadayaan dowladihii kala dambeeyey dalka soo maray in dhagax la dhigo marka dhagax meel la dhigana laga tago laakiin tani maaha anigu gobolka intii aan joogay markii hore iyo iminkaba weli ma garanayo mana jirto meel intaan imi oo aan dhagax dhigay oo iyadoo dhammaan jirta oo maanta jirta oo aan la dhammayn haba yaraatay ma jirto sikariye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiilay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.